waa wanaagsan daawadayaal meel kastooo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Urseed Fanny Media. Subscribe inoo saar janaalkeenna program Braille-ka maasanay daawadeen. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin aad u xiiso badan oo ku saabsan dilaaga Salmaaqan, kuwaas oo aadan ka ogeyn. Haddaba xaqiiqooyinkani waxay noqon doonaan kuwo wax badan aad aktarka uga barato. Muuqaalka like inoo saar, taasoo ka dhiga inaad ka heshay sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Haddii aanu ku bilowno, inta badan haddii aanu waanu ka hadleynaa niraahno dilaaga Salmaaqan, waxa aad ka hadlin doonaa laba waxyaabood oo ku aadan markii uu ahaa ninka shaqo la'aanta, caruurnimadana sidoo kale u soo halgamay, iyo mar aanu ka hadleyno ninka noqday taajir, kaasoo markaasi dunida oo idil saameyn ka yeeshay. Si fudud waxaan oran karnaa waa shaqsi fudud oo dareen naxariisna leh, waana shaqsi inta badan lagu tilmaamo in uu aad u ilaaliyo waxyaabaha qaaska u ah. Salmaaqan waxaa loo tixgeliyaa mid aan qaas u ahayn taageerayaashiisa, xitaa mararka qaar saaxiibada Bollywoodka. Halkanna waxaad ku arki doontaan xaqiiqooyin aadan ka garanayn in superstarkan lagu tilmaamo in uu yahay doobka Bollywoodka, kaasoo caan ku ah inuusan markaasi guursanin isagoo kotoga kor u dhaafay. Waa marka koowaad, Salmaaqan waxaa soo saafood saaray xanuun lagu magacaabo trigeminal neuralgia, kaas oo ah facial nerve disorder, waxaana inta badan loo yaqaanaa xanuunkan Zoster disease. Marka aan qodobkan ka hadleyno, inta badan waxaad aragtaa dilaaga Salmaaqan oo aad u muddo in afkiisa uu yaro qalqalooc ku jiro, ama marka aad si fiican u fiiriso dhabanadiisa aad ka dareemayso qalqalooc yar. Qalqaloocaasi afkiisa iyo wejiga laga dareemayo waa xanuunka markaasi ku dhacay ee lagu magacaabo Zoster disease, kaasoo dilaaga sababay in markaa xanuunkaasi laga daweeyo isaga oo muddo markaasi la xanuunsanayay. Intaa kadib, qodobka labaad waxa uu noqonayaa Salmaaqan waxaa laga soo saaray laba fadwo, kaasoo looga soo horjeedo isaga lafsad ahaantiisa. Fadwada koowaad ee laga soo saaray dilaaga Salmaaqan waxay ku saabsan tahay taallada looga taagay madxafka Madame Tussauds, oo noqonaya mid markaasi taalla isaga shabahiisa oo jilaaga madxafka hortiisa ee magaalada London looga taagay. Talabaad waxay noqonaysaa xiriirka uu la leeyahay dabaaldegga Ganesh Chaturthi oo uu inta badan jilaaga uu sameeyo. Labadaasiba waxaa laga soo saaray fadwo. Jilaaga Salmaaqan marka aan si fiican idinkugu jilciyo waa nin Islaam ah, sida isagaba uu sheegto, inkastoo hooyadiisu ay tahay Hindu. Inta badan waxa uu fagaaraha ka sheegaa in diinta hooyadiisa uu tixgeliyo marka laga tago in uu yahay shaqsi muslim ah, oo inta badan sheega in uu soomo oo uu salaado. Laakiin Salmaaqan marar badan waxaa laga soo jiitay in diinta Hinduuga uu tixgeliyo maadaama hooyadiisa ay diintaasi haysato, oo aysan weli isku bedelin oo aysan qaadanin diinta Islaamka. Haddaba Ganesh Chaturthi waa mid kale oo dabaaldeg ah oo uu shaarka markaasi sidaa u kala jiidanayo, oo uu jilaaga ku soo bandhigay awooddiisa. Dabaaldegganna fadwa ayaa laga soo saaray. Taa marka laga tago daawadayaal, xaqiiqada saddexaad waxay tahay jilaaga Salmaaqan wuxuu aad u jecel yahay saabuunta. Qolkiisa qubayska waad la yaabaysaa marka aad ku arki weydo saabuun, balse waxaad ku arkaysaa gudihiisa marka aad gasho wada saabuun. Waxaana inta badan uu jecel yahay miraha dabiiciga ah iyo waxyaabaha kale ee qudaarta lagala baxo ee laga sameeyo saabuunta. Inta badanna waxaa lagu arkaa suuligiisa saabuun aad u fara badan, waana inta badan mid loo tixgeliyo in uu yahay mid jecel dhanka qubayska. Haddii Aamir Khan uu aad u neceb yahay qubayska, Salmaaqanna wuxuu aad u jecel yahay in uu qubaysto. 4. Salmaaqan ma laha ID email magaciisa ah. Inta badan waxa uu ka doorbidaa in qofka marka uu la hadlayo in uusan siin ID emailkiisa, ama markaasi wax ku aadan dhinac baraha bulshada. Waxa uu aad u jecel yahay in uu dadka si asagu hortaagan uu la hadlo, ama qofka in telefoon ay ka wada sheekaystaan. Arintan ma kala sinna jilayaasha kale ee shirkadda Bollywoodka jilaaga Salmaaqan. Qofka waxaa laga yaabaa marka aad mashquulsan tahay in aad u dhiibto ciwaano uu kaala soo xiriiri karo, laakiin jilaaga way kugu adkaanaysaa Salmaaqan inaad si fudud ula kulanto, maxaa yeelay ma jecla ID iyo ciwaanada kale in lagala soo hadlo, oo wuxuu jecel yahay in la hor istaago ama dhinaca wicitaanka aad kala hadasho.
dad aad u kooban ayuuna wadahadal iyo horjoogba la sameeyaa sida Ameerikan oo kale, maadaama saaxiibo isku dhinta ay yihiin dhinaca shirkadda Bollywoodka. Xaqiiqada shanaad, Salman Khan waxa uu isagu rinjiyeeyey posteriska ama sawirada filimkii Jayho. Ameerikan ayaana la sheegay gurigiisa in halkaa uu ku sameeyey bentis ama rinjiyeen ama posterka in la rinjiyo oo aad u fara badan. Leh, Salman Khan marnaba dib uma akhriyo waxa ka soo baxa filimadiisa uu jiro. Inta badan filimada waxaa lagu sameeyaa reviews ama dib u eegis. Dib u eegistaasi jilayaasha waa ay akhriyaan warbixinada ka soo baxa. Tusaale, filimka marka la geliyo tiyaatarada la saaro, waxaa dhici karta filimka in warbixino kala duwan ay ka soo saaraan qolyaha ganacsiga, iyadoo la qiimeynayo xawaaraha filimka iyo dakhliga uu soo xareeyey filimka, saameyntiisa bulshada uu ku dhex lahaa. Inta markaasi tiyaatarka uu saarnaa, Salman Khan ma aha mid isku mashquuliya arrimahaas oo idil. Todoba, kadib filimkiisii Maine Biyaarikiya ee la sii daayey, Salman Khan waxa uu ahaa muddo 6 bilood shaqo la'aan. Haatanna waxa uu dhammaystay 25 sano oo dhinaca shirkadda uu ku jiray, ama 26 sano iska dheh oo dhinaca shirkadda Bollywoodka uu ku dhex jiray. Waana aktarka ugu qanisan marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Salman Khan kan aad arkaysiin ma isticmaalin magaca aabihii Salim Khan oo ahaa soo saare filim, sidoo kalena aabihiisa in magaciisa uu isticmaalo waa uu diiday, waxaana uu ka doorbiday in uu isagu isa soo saaro oo uu noqdo shaqsi markaasi dadaala, hadhowna dadaalka uu gaaro ku guuleysta. Filimkan Maine Biyaarikiya markii la sii daayey waxaa ku dhacday shaqo la'aan ninka hadda aad u aragtaan inuu yahay kan boqorka ka ah shirkadda filimada soo saarta ee Bollywoodka waddanka India. Haddaba 25 sano ku dhawaad ayuu ku jiraa, waana nin saameyn badan. Sideedaad, Salman Khan ma daawanin filimada Katrina Kaif? Sababtana lama oga, balse Katrina Kaif waxa uu la jilay filimo kala duwan, haatana waxay soo wadaan filimka Tiger 3. Sagaalaad, Salman Khan inta badan waxaa loo yaqaanaa Launchpad, waxaana inta badan uu yahay mid taalanti leh marka ay noqoto dhinaca shirkadda filimada soo saarta ee Bollywoodka. Salman Khan marka dhinaca 10-aad xaqiiqada aanu eegno, waxaa inta badan uu yahay mid soo jiita xiddigihii ka da'da yaraa sida Hriti Roshan iyo Arjun Kapoor. Haddaba soo jiidashada uu soo jiitay wax kale ma ah, waa jirkiisa iyo boodhiga qaabka markaasi uu u dhisay. Inta badanna xiddigahan waxay ahaayeen kuwa boodhiga aad u jecel. Weliba boodhiga marka jirka Salman Khan laga hadlayo waa mid aad u dhisan, jilaagana uu muddo badan ka shaqeeyey, taas oo ku keentay in Hriti Roshan iyo sidoo kale Arjun Kapoor ay iyagu aad markaasi ugu daydaan superstarka marka lagu magacaabo Salman Khan. 11-aad, ma jiro bar ay u fureen taageerayaal atoorahooda oo aan ka ahayn jilaaga Salman Khan oo isagu ah nin markaasi superstar ah oo inta badan taageerayaashiisu ay aad u jecel yihiin. Barkan ay u fureen taageerayaashiisu waxaa lagu magacaabaa Beijans, waxaana loogu magacdaray jilaaga Salman Khan. Isaga ayaana noqday xiddiga keliya ee magaalada Mumbai looga furay bar ee isaga magaciisa ku suntan. Xaqiiqda 12-aad, jilaaga Salman Khan filimka Baazigar ee caanka ahaa ee aad ogtihiin waxa uu ka sameeyey dhinaca Bollywoodka iyo saameyntiisa, korinta aan shaaruuqan la siinin ayaa loo dhiibay Salman Khan. Si kastaba, Salman Khan ma uusan ka helin ciyaarista doorka negatifka, waana uu diiday doorkaasi balse waxaa lagu bedelay shaaruuqan, waanan ogeyn in filimka uu si wanaagsan u gadmay. Salman Khan marnaba isagu ma uusan jirin waxyaabaha la yiraahdo intimate incidents on screen ama waxyaabaha fawaaxishada ah sida dhunkashada. Hal mar ayuu sameeyey, waana jid filimka Krisma, balse ma uusan ahayn liblog in markaa dibnaha isku galaan isaga iyo atriishadaasi Krisma Kapoor wayna dhici weyday. Salman Khan 14-aad waa aktar aad markaasi dabaasha u yaqaana. Tan iyo caruurnimadiisi waxaa la sheegay in dhanka dabaasha uu aad u jeclaa, heer qaranna uu ka gaaray, weliba tartamo badan uu ka qayb qaatay. Balse haddii jilaalnimada uu ka tegi lahaa baa lagu leeyahay jilaaga Salman Khan, oo uu noqon lahaa nin swimmer ama dabaashe aad markaasi ugu xeel dheer dhinaca dabaasha, guulo badan ayuu u soo rin lahaa waddanka India. 15-aad ayaan ku soo gabagabayn doonaaye
وقتی آدو در کدیب سیدنتی فیلم کازلفیلله ره بجرنگی بیجان هست کسی سلما قان ما اوسن اقونن معناها دبتا ارگ زلفیا حدبا فیلم کاس ایو کبرتی حدبا داودیال موقال که نمان تا وحا او کدارنا حقیقوین کو سابسن جلاغ سلما قان عبدالاغد را ایدیسو ساره بنامج که ورسایت فانی مهدیا اید کدعوانیسین قیبه حسی اکومتیگا اید این ولو دای کرهیسان بل جلاغ سلما قان ایقاب که ادو تاگرتان ودما سنتی این داودیال